aan u soo laabano dalka Kenya. Maxamuud, waxa ino saarta shaashada wargeyska The Standard. Sheekho wargeyska The Standard maanta ayaa wuxuu soo qoray millions of corona, where corona millions went. Malaayinti corona meel ay ka baxeen. Hadii aan soo koobo, horta dawladda ayaa waxay sheegtay waxay adeegsatay 1.3 billion oo shilin. Lacagtaasna waxaa keenay bangiga adduunka. Markii hore lacagtaasna waxaa loogu talagalay in lagu gado maaragtay lebiska loogu talagalay dadka caafimaadka ka shaqeeyo oo coronavirus la tacaalayo, sidoo kale in maaragtay lagu hagaajiyo meelo karantiin ah. Bal ila dhageyso lacagtaas sida loo adeegsaday. Horta 42 million ambulance ayaa lagu kireeyay, waa muddo bil gudaheeda haddii aad fiirisid. Adeero 4 million waa sida wargeyska uu qorayo, 4 million waxaa weeye shaah iyo bursaliid. Bursaliid mataqaana? Mandasi. Mandasi, sambusa. Sambusa waxaasa lagu isticmaalay. Waa 4 million. 14 million waxaa sidoo kale ku jira lacag 6 million ah. 14 million waxaa ku jira lacag 6 million ah oo maaragtay airtime kaarka ha shaqaalaha maaragtay wasaaradda caafimaadka maaragtay inay ha halo ha coronavirus meel ma ku aragteen ha xaqi xaqu yaala kula qofka saas u buu qaadanaya waxa kale lagu hadlaa. Sidoo kale 40,000 oo shilin ayaa la adeegsanayay toddobaad waliba oo shidaalka baabuurta. Baabuurtan waxaa lagu leeyahay waa 30 baabuur. Marka waxaa isleedahay toloma intaas oo qof oo korona ku dhacay miya Mandera laga soo qaaday oo maaragtay ambulansiyadeedan la sheegayo muuta. Haddii aan kuu sii wado, adeero markii hore ayaa waxaa la soo bandhigay 900,000 oo loogu talagalay xaanshimada aha Cabdi Axmed oo karantiil ku jiray. Karantiilkii uu ka soo baxay yacni foomka caafimaadkiisa suu yahay waa okay, reerkiisa ma ku laaban kara. Foomsiyaashaas ayaa waxaa lagu leeyahay lacag 9 million ayaa ku baxday kobday. Marka arintii ayaa filan waa ku noqotay maaragtay shacabka Kenyaanka intooda badan macal aqoonyahanadii. Haddii maaragtay aan ka codsado sidoo kale Maxamuud barta Twitterka garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdullaahi oo sidoo kale maaragtay uu ka mid yahay maaragtay looyarinta madaxweynaha dalka ayaa bartiisa Twitterka subaxan ayaa wuxuu ku soo qoray xisbigii aan jeclaa ee Jubilee ma waxaa ka dhumay anshax wanaaga ee xalaalsan ee maamulka dalka, corruption-kan faraha badan iyo tuugnimadan cad aan waxba maaragtay loo gabanaynin ayaa yacni waa wax dhiigagelinayo su-aasha culus oo la isku haysto Jubilee isaga iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Soo garta maaha, waayo already magaca iyo sumcadda Jubilee ayaa meesha ku burburay. Marka su'aal ahaan kolay su'aal oo kajan anaka muuta rewaama kajan kaftan baan dhahna su'aal calaama su'aal oo kaftana bal xisbigan reloadinga lagu wareejiyo ha si uu maaragtay doorasho uu ku raadsado 2022. Laakiin heerka maaragtay Twitterkaas uu gaarsiisan yahay waxaa weeyaan Axmed Naasir kole dabcan wuxuu weydiinayaa tolow aaway dadkii waddanka maamulayay, aaway xisbigii aan ku ogaa dadkii maaragtay hoggaanka loo dhiibtay. Sidoo kale madaxweynaha beesha qareenada dalka ama madaxweynaha maaragtay beesha qareenada dalkani LSK Nelson Havi ayaa isagana sidoo kale bartiisa Twitterka ayaa wuxuu soo dhigay 42 million oo shilin waxaa qiyaas ahaan lagu gadi karaa 10 ambulance. Adigu waxaad leedahay hal bil ayaa waxaad ku kiraysatay ambulance lacag dhan 42 million. Isaga wuxuu ku doodaya 42 million ayaa waxaa lagu gadi karaa 10 ambulance. Tolow dowladdan yaa u taliya calaama su'aal ayuu meesha kaga tegay. Wuu isweydiinayaa isaga laftiis. Iyo shacabku weydiinaya. Wayahay. Marka aan fiirino waxa ka soo baxay wargeysada saaka ama warbixinta wasaaradda caafimaadka ee la xiriira dhaqaalaha intaa la eg in la adeegsaday, Kenyaankiina ay aaminsan yihiin coronavirusba ma jira, waxaana waxa weeye waa been waxa naloo sheegay. Mutahi Kagwe iyo wasaaradda caafimaadkana dhaqaalaha intaa la eg isticmaaleen
dadك كينيا وحنون كوكو دعينا أن أجنها يترضوا أنت اللي اكتهايو عادي غيري نقطو يحدي نقطو دادك وكيساس كوكو دعين بأي أترضي ويرتهاي ملاسليه كرا دولدو ودو مسوق ماسوق يلا عاقو إن لغو عنو بايكاد إغا تكرونا فيروس كي لقاليه ودن كي يوحي سوق لأي إيو كي ودوين كلاغسو الليحيي هورمارينا دا مشاريع دي جبلي أفرتي قضابة هورمارين تما دحوينها لو تلقالي كي أدون كسيبا وحاوي كورونا فيروس بكو باباي برتوا سؤال آدي وآد واضق لكن واحد مدى حدان آني وحانكو سؤال آبانا قريا قانسر أحمد ناصر عبد الله أحمد ناصر آيا سيدو كالشالي وربحين تمركز صعب حدي إنك استو كلمة باجرتا أو أف إنجريسي أهان أو لو أذكسد أو لو أقاني جري ماركتي إن أي كلمة علوستاهي لكن ما أنت واحد مدى قفك مركو آد ويابو كلمة داس أيو استعمالا مركا مربو كلمة أذكسد إنك استو آنان إذا عدا كسو سيدين كارين لكن وكسو أروريي توغة عدا استاميش إسكو ويمد مركا حتى قار رج أي إسا أي سنجرين مبدأ أهان سياسة أهان وكمد يهي ماركتي بروفيسور مكاو متوع oo aad maareeyay u taageersan Raila Odinga ayuu wuxuu yiri Axmed Naasir hadda ka hor aan ku sheegay Jubilee dadkan een dad maareeyay dad toosan ma aha ama maareeyay een hanuqto maareeyay dawladda hadirtan een hoggaanka hayso laakiin hadii aad ka soo tagtid waxas oo idil dadka shacabka ayaa waxay leeyeen warnimankan hadii shaah iyo mandaas iyo sambusa iyo airtime ay u adeegsanayeen 14 million bil gudaheeda war sanitizer oo ninkii masayba waxa uu dadka ku yiri sanitizer meesha sanitizer ka dhila war sanitizer gila laha not for sale oo loogu talagalay shacabka ma sanitizer miya laga waayay adi abdi oo ma aragtay sanitizer oo free ma lagu siiyay ma aragtay ma arkin marka you know that one tells you yani sawirka guud ayuu ku tusaya in masiba dad haysato aya dad u adeegsanaya inay jeebkooda buuxsadaan wayahay waxay kamid ahayd arintani waxaabihii hore baa looga sii digay oo ahayd in dawladdu ay lacagaha shacabka ama hantida dadweynaha coronavirus awi loo isticmaalo xilli wadanka dhaqaalihiisu dhulka ku jiro coronavirusna oo shacabka saameyn ku wada yeeshay guriyihiina shacabkii lagu celiyay dadka danyarta ee wadankani oo inta badan 700 sida la sheego ama tirakoob ay sheegan ee danyar ah oo maalintii waxay soo dhacsadaan ku nool maanta ay culays aad u badan dareemayaan ayaa hadana dawladoodii kaarka iyo foomamka ee la qoro ama waraaqaha foomamka wax lagu qoro iyo xaabo lamida ay dhaqaale aad u badan ku bixineysa dhaqaalo hanti badan oo maguuraan wadanka u noqon karay ayaa meel alle meel ay ku baxday aan loogeyn dawladuna ay leedahay ambalaas ayaan ku kareen adeero 1 billion hadda hadii 1 billion lagu dhiibo lagu yiraahdo hey boss bi 1 billion ka skutag oo haddana lagu yiraahdo barkinta inta dheereysatid maalin waliba 100 kun ka isticmaal shina billion ka waxaad ku dhameyn doontaa 24 sano gudaheed wadareemi kartaa oleska hantidaas ha hantidu inta leegtahay hanti aad u badan mutahay kaag way iyo arintaasi kulli u taala oo nin in badan la dhahay in waa nin aad u asturan oo markii wasaaradan loo dhiibahay oo laga fiirinay waagi hore wasaaradda dhinaca isgaarsiinta jooga iyo xabaas waan arki doonaa bal arintaasi halka ay ku dambeeyso